بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله عجل دين عجوز أبسنية فضل تعاون في حالة الجدب والجهد وفضل الاستغفار تعاون إسكال مينتا فضل عليم كيكوسكا حال لها أبارها أو كلي إلا كالمي يددك إسلام كأه dadka danyarta ah agoomaha oo kale loo gargaaro waa mid aad iyo aad ilaahay caza wa jalla fadli cadiima ilaahay noogu caddeeyey oo ciddii gargaar ula timaada dadka itaalka danan leh ilaahay caza wa jalla isna kaalmihiisa ilaahay baa kaalmeenaya buli kama qaala tacaala watacaawanuu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanuu cala ilismi alcudwaan wataquullaha ina allaha shadiidu alciqaab ilaahay baa inoo caddeeyey isu kaalmeeya buli ay leeyahay samafalka iyo camalada saalixa ah iyo taqwada alle isugu kaalmeeya wixii khayraada dhammaanba isu kaalmaysa oo taqwadii alle ka mid tahay iyo isgargaarkii ummadda iyo camalkii saalixa ah dhammaanba in laysugu kaalmeeya lana amray buuli wuxuuse ilaahay ka digay ha isu kaalmaysanina cisyaan ilaahay oo la caasiyo iyo cadaawad dhexdiinna ah islaamku dhexdiisa cadaawad qowl iyo ficilba waa laynooga digay in qowl ahaanna loola yimaado ficil ahaanna lala yimaado waa laynooga digay oo wixii labada dembi ka dhalanayo iyo cadaawad ah ilaahay wuu inooga digay caza wajalla inaan laysu kaalmaysan buuli ilaahay wuxuuna amreeday taqwadiisa in awaamirtiisa loo hoggaansamo sunnaha aanu raacno xaqiiqa ahana oo ilaahay tilmaamayo ciddii ka baydhaa in allaha shadiidu alciqaab ilaahay waa ka ciqaabkiisu daran yahay buuli taasaynu isfaraynaa dhammaanteen iskaalmaynta iyo isgargaarku waa shay aad iyo aad u qaaliya haddana xaaladaha abaaro wakhtigay jiraan in laysu gargaaro oo dadka alla wax siiyey iyo xukuumadda iyo cid kasta oo gargaar bixin kartaaba in dadka la gargaaro dadka dhibaataysan xooluhu ka ooman yihiin dadyoga aan hanti haysan in kaalmayn la kaalmeeyaa waa mid diiniya diintu ina farayso dhammaanteen ma buli rasuulkii ilaahayna sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ku bushaariyey cid kasta oo kaalmaysa ruux islaama inaysan ilaahay kaalmeynayo waqhtiyada uu ugu daran yahay buuli sida rasuulku la xadiis saacayna في صحيح المسلم من نفس عن مؤمن كربة من كربة ديا نفس الله عن كربة من كربة يوم القيامة روح كفيدة من كربة هاي ستوع الدنيا ولا الكيس إسلام كا إسلام هو حكد القاضي دونا كربوين كقيامها وقت قدتك وأي حالك أدقي هاي حسابته وين سعوته أي لا يسنو قرقارا روح الدنيا دي كالمي ولا الكيس إسلام كابول تاسن تسو كالمينينا ومصر ترى مسلما ruuxa kaloo rasuulku wuxuu astura ruux islaami ceebtiisa astura ilaahay isna ceebihiisa ayuu astura qiyaamaha waqtiga adag ee nagu soo socda buuli saas intay isfaraynaa dhammaanteen in aynu iskaalmaynaa waa mid diintan ina farayso xadiiskaoo saexay ayuu rasuulku lahaa sala allahu caleyhi wasalam wallaahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi ilaahay kaalmaha addoonkiisu ku jira oo ilaahay baa kaalmeynaya inta ruuxa islaamkii isna walaalkii uu kaalmeynaya buuli oo intaad gargaarka cid kasta oo wax gargaartaa waxaa ilaahay u ballan qaaday oo rasuulku caddeeyey sala allahu caleyhi wasalam in ilaahay gargaarayo uu xaajadiisa dhammaystiraya buul waxaa kaloon isku baraarujinaynaa istikfaarta oon badinno waxaynu ku helaynaa dembi dhaaf iyo raxmaddii alle iyo risiq iyo awlaadba waxaan ku helaynaa ilaahu aynu in badan u soo noqonno istikfaartiisa badina buuli astakfirullah alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wanatuubu ilayh aynu badina ayaynu isfaraynaa oo ilaahay caza wajalla ku amray rasuul walba ummaddiisa ku baraarujiyo ilaahay oo la weydiisa istikfaar buuli kamaa qaala tacaala istakfiruu rabbakum inuu kaana khafaara yursili samaa calaykum midraar wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara buuli ilaahay baa caza wajalla ku baraarujiyo rusushii ilaahay koonka usoo dirayay inay ku baraarujiyaan ummaddooda ilaahay oo la weydiisa dembi dhaaf istakfiruu rabbakum rabbigii weydiisa dembi dhaaf ilaahay waa kii dembi dhaaf badana ah yursili samaa ilaahay wuxuu idiin diri markaad istikfaartiisa la timaadaan samaduu amrayaa oo idinka soo daynayaa raxmaadkiisa ballaaran buuli wayumdidku biamwaali wa baniin istikfaarta kullama aad la timaadaanna waxaa ilaahay inoo ballan qaaday inuu ugu deeqaayo dadka waxay jecel yihiin oo maal ah risiqayo alla ilaah u siyaadinayaa waxaa kaloo ilaahay ugu deeqayaa awlaad aynu wada jecelnahay dhammaanteenba gabdhiyo wiilalba ilaahay waa kugu deeqayaa waxaa kaloo inoo ballan qaaday wayajcal lakum jannaat ilaahay basaatin miidi ku deeqayaa iyo wabiyaal qulqulaaya buuli
taasaynu isku baraarujinaynaa dhammaanteen inaynu badno istikfaartuna maslaxadeenna ku jirtaa. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixaynu nagu baraarujinayay anna rasuul allah sala allahu calayhi wasalam qaal wallaahi inii la astakfirulaha filyowm akhara min 70 mara, toddobaatan in ka badan ayaan ilaahay u soo noqdaa buu rasuulka alleh. Oo ilaahay aan istikfaar weydiisa astakfirullah, isagoo rasuulka ilaahay ka yeelay dembigiisii hore kiisii dambaba ilaahay uu ka meedhay, kana yeelay ilaahay khaatibu lambiyaai waalmursaliin, kii rusushii ambiyada lagu khatimayba. Wuxuuna nagu baraarujinayaa wixii khalqigu ku helaayo dembi dhaaf iyo naxariis iyo rido alleh ayuu nagu baraarujinayaa, oo uusa inagu caddaynayaa xadiis kale oo riwaayo kaloo saxeixayna. Wuxuu lahaa maalinkaasa ilaahay boqol goor ayaan ilaahay u soo noqdaa buu. Taasna intay isku baraarujinaynakuna in aynu badino istikfaarta si aynu u helo dembi dhaaf iyo raxmaad iyo risiq ba intaba buuri. Waxaa kaloo nagu baraarujinaya ikhlaasul camal, camalkeennu ilaahay darti inuu naga ahaado, iyo shukriga alleh oo inaan halmaamin buuri. Waayo ilaahay caza wajal wuu caddeeyey faman kaana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadi rabbi axada. Ruuxan rajaynaya liqaha alleh kulanka ilaahay qiyaamaha, ilaahay ruuxii rajaynayaa ha la yimaad buu rabbiyle camal saalixa oo ikhlaas ah buuri ilaahay dartii ah, oo ilaahay dartii kaa ah buuri, oo labada aad ku sifaynayso liwaji illaahi alkariim ilaahay dartii camalka inaad ula imanayso buuri. walaa yushrik wuxuu inooga digay dee rabbi shariignimo wax ilaahay la garab geliyaana inaanay jirin, oo digiis buu inooga digayaa shirki waa yahay cibaadada inaanu labada garab gelinno, cisyaan iyo shirki baa laynooga digayaa. oo rabbiga cadiimka uun ha ahaado maqsuudkaagu, haddaad ilaahay baryayso allaha bari, haddaad muraad leedahay allaha weydiiso, haddaad cibaadaysanayso allaha u cibaadayso. waqti walba waxaa layna farayaa iniyadeennu ilaahay ku xidhnaato caza wajalla si aynu uga helo nasri iyo gargaar rabbiga cadiimkaa buuri. marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa amureenna khayr allaha ka yeelo beledkeenna, allah inoo barwaaqayo beledan aaminan allah inooga yeelo, raxmaadka allah inoo furo, sareecan sareecan ilaahay inoogu deeqo, cizigiisa kaamilka rabbi inoogu deeqo, wixii balaayooyina jiran allaha baktiiyo, wixii islaamee dhibaataysa dhibka allah ka dulqaado. wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.